رسول الله كحجانك ذلك مهدي محمد يقول هذا خذر أي هذا ذلك دب وصل عطي سقه جامين أي وفد بدن أو سقجرة خرينا وده ذي أي بدنا أمورا كإنجليزي دولة كينيا محكمة عدالة أي أدونك أي سي شيء أو أي دعوة سي كفرنات أي أسبوع عن دحلي سواح أي كنا واخذي إن بدأ أنت وجب بدن عيلة ذي سوماليا إسلام ركاس نسيداسي أنا وقول أي سنة دولة كينيا wafdiga waxaa garoonka aadan cabde ee magaalada muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka gobolka kuwaas oo dhamaantood ku faraxsanaa guusha ay mas'uuliyiintu u soo hooyeen shacabka Soomaaliyeed ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish isagoo ku amaanay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka doorkii uu ku lahaa suucidinta badeena oo muran ay gelisay Kenya waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiina hooyo magaalada caasimada ah ee Soomaaliya Muqdisho airport-keeda Aden Cadde International Airport mudanayaal waxaan isugu hambalyeynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwadii badda ee u dhaxeysay dalka Kenya iyo Soomaaliya mudanayaal waxa jiri doona hadii aan la idmo ee hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan iraahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan laasuuna hambalyo dooro guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya mudanayaal mar weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ maxkamadda adduunka ee cadaaladda inay dhacdo tii ayaa dhacday una dhacday sidii aan u rabnay ilaahay idankiis ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guush u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waxa uuna intaa ku daray in Kenya ay doonaysay in si sharci darro ah ay ku qaadato dhul ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed taasina ma aysan noqon ayuu yiri mid suuragal ah guul baynu joognaa maanta waxa aynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay jeexan yahay sharciga caalamiga ah lagu sugay aynu guuleysanay taariikhi ah ay tahay inaynu ku faraxdeegno guushaasi waa guul dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu soo hoyatay dawladda Soomaaliya uu soo hoyatay xukuumad iyo shacabba uu soo hoyatay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay ee ka shaqeeyay ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwada badda ee innaga iyo Kenya ay naga dhaxaysaa ay ku soo dhamaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah waxaaynu lahayn oo aynu soo dhacsanay waxaanu mahadcelinayaa laga bilaabo dawladdii ku meelgaarka ahayd Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaarayaashii la soo shaqeeyay ee wasiirka Sare Cumar Cabdirashiid kamid ahaa wasiirradii arrimaha dibadda ee xilliga iyo doorkii ay ka qaateen dawladdii Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad ee Cumar Cabdirashiid iyo doorku ku lahaa Ra'iisul Wasaare Cabdiweli ee Saacid wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa oo wasiir fuusiye ugu horeeyso Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo hadda berber taagan ku xigo Cabdisalaan Hadliye ku xigo Yuusuf Garaad ku xigo Axmed Ciise Cawad ku xigo Maxamed Cabdirasaaq ku xigo waayo wasiirrada arrimaha dibadda had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin waxaanu mahadcelinayaa baarlamaankeenii golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyay oo mahad cawad haddana berber taagan iyo goobjo ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay wax ma jiraan ka soo qaadeen
dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan iyo juhdi dheer ku bixisay sidii Kenya looga badin lahaa sharciga isla markaana dhulkeena aan si sharciyeysan ugu qaadan lahayn ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysatay dowladda go'aankaasi ayaana noqday mid shacabka Soomaaliyeed farxad geliyay taasoo maalmo badan guushaasi looga dabaaldegay caasimadda dalka iyo dhammaan gobolada Soomaaliya Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta